ciidamada Soomaaliland ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen maxabiis tiro dhaaf ah iyo sidoo kale gaadiidkii ugu badnaa oo gaashaaman waxana ay ahayd maalin kale oo ku adag huwanta sidoo oo kalena qaybihii ay magaalada Laascaanood kaga sugnayeen ay gacantooda ka baxday waxa la iska taagay wadadii kali ahayd ee u banaaneed ee isku xiri jirtay ciidamada maamul goboleedka Puntland Soomaaliya taasi oo ay garowey uga qardajeex jireen maxabiista ku jira gacanta ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ka mid ah saraakiil sarsare iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland warbixinteenana ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta taariikh cusub ka dhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool halkaas oo ay ciidanka huwanta ah ay hoggaamiyaan garaadadu kaga sii sugnayeen goobo fara ku tirisa hase yeeshee gacanta lagaga dhigay meelihii ay ku sii sugnayeen iyadoo oo warkii ugu dambeeyay aanu ka helno halkaas laga qabsaday 12 gaari oo gaashaaman kuwaasi oo ah nooca loo yaqaano Cabdibilaha halkaari oo keligiisa oo ay haysteen ayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gacanta kaga dhigay sidoo oo kale 4 gaadiidka gaashaaman ah ayaa lagaga gubay iska horimaadkii maanta gudaha Laascaanood ka dhacay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana waxa ay isticmaaleen taatiko aan ay aqoon ciidamada garaadada ka amar qaata ee huwantaahi abaara 9:00 subaxnimo oo ay duulaan ku soo qaadeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku sugnaa qayb ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool mid ka mid ah heeradaha ay yaqaaniin ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taliyayaasha khibradda leh hoggaaminaya ayaa ah inay dib u gurasho sameeyaan intaasii kadib marka ay soo galaan goobihii ciidanka fariisinka uu ahaana awood aanay iska caabin karin la saaro taasi oo ka soo gaaray khasaarihii ugu badnaa oo aanay ka soo waaqsanayn maanta oo ay tahay bisha 4-aad ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana isku kala bixiyay magaalada Laascaanood guud ahaanba goobihii farakuturiska ahaa ay joogeen gacantooda ayaa laga saaray taliye mahad cambaashe oo qaybaha uu hoggaaminayay ay la wareegeen qaybo ka mid ah magaalada ayaa waxa uu sheegay 8-14 saacadood gudahood inay isku soo dhiibeen dadka la khalday ee deegaankaasi ka soo jeeda halka ay ciidamadii Puntland ka yimina jaha ay u baxaan ba ay leeyihiin maadaama oo dhinacyada uu ka fadhiyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxana guutooyinka goonyaha ka jooga magaalada Laascaanood ay qabqabanayaan gaadiid iyo baabuur u fakanaya maamul goboleedka Puntland Soomaaliya kaasi oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee maamulkaas ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana guulo wax ku ool ah ka gaadhay qabashada iyo xasilinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.